saad ogsoon tihiin shirar baa ka socday caasimada muqdisho shirarkaasoo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shirkaas oo ahaa oo loogu arrisanayay arrimaha doorashooyinka sidii dalku doorasho ku aadi lahaa shirkaasi wuxuu bilowgi ahaa shirar bilihii u dambeeyey socday oo dowladda dhex maray markii ay saxeexeen heshiiskii 17-kii sebteembar ee lagu saxeexay xarunta finland soomaaliya heshiiskaas oo wada saxeexeen shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka banaadir iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya heshiiskaas fulintiisii caqabado badan buu soo maray ismarwaa iyo isfahmaan buu soo maray heshiiskaasi ilaa maanta caawa aan taagannahay wax ka hirgalay ama ka suurtagalay fulintiisii ma jiro waxaa heshiiskaas diidanaa madaxda qaar ka mid ah oo heshiiskii ay saxeexeen ku xidhay shuruudo ku xidhay shuruudahaas oo ahaa shuruudo runtii aan suurtageli karin oo aad adag runtii xaqiiqatan intaan wararka ku hayno waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in heshiiskii uu ku soo dhammaaday isfahamaha laisku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlay saddexda beri ee shirku socday ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliya meel kasta joogto horaan ugu sheegnay unana wadaagnay aragtideenna siyaasadeed ee xisbiyadu ay ka qabaan shirkaas dhacay madaxda xisbiyadu way ogaayeen ummaddana waa la hadalay saxaafaddana bulshada waa kula wadaagnay shirkaas inuusan wax natiijo ah uusan ku soo dhammaanay maxaa yeelay shirka waxaa looga wada hadlayay doorasho aan dastuuri ahayn oo aan sharci ahayn waxaa looga wada hadlayay ama laga wada doodayay ma ahayn wax ummadda soomaaliyeed iyo bulshada soomaaliyeed dan u ah walow dowladdu ay tanaasul badan ka samaysay doorashadii qof iyo codka ahayd ee nidaamka xisbiyada ku dhacaysay ee dastuuriga ahaa iyo sharciyadii ay baarlamaanku saxeexeen ee ahaa sharcigii doorashada kii xisbiyada ee dalka la rabay in doorasho ku aadaan walow waxaasoo dhan intii la laalaabay loo laalaabay doorasho dadban in dalka aado heshiiskii 17-kii sebteembar ee finland soomaaliya ka dhacay ee la horgeeyey baarlamaanka laga saxeexay tiina la fulin waayey annagu waa la wadaagnay ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto natiijada shirkaasi uu ku soo dhammaanaayo waanaad aragteen afkii xukuumadda wasiirka warfaafinta ka hadlayay inuu caddeeyey in shirkaasi wax natiijo la-aan shirkaasi inuu ku soo dhammaaday laisaaf garan waayo waxaan ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliya meel kasta ay joogaan u sheegaynaa dalkan waxaa keliya ka dhici kara waa doorasho dastuuriya doorasho shacabka soomaaliyeed ay qayb ka yihiin doorasho muwaadiniinta soomaaliyeed oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan dalka ma aafacayo soomaaliya waddankeenna oo runtii burburkii la ogyahay dhibka la ogyahay 30 sano uu ka soo kabanaya in doorasho 4.5 oon cadaalad ahayn iyo doorasho qalloocan in bulshada lagu hayo lama aafacayso adduunka kulama jaanqaadi karno doorasho qalloocan iyo doorasho 4.5 adduunka waxaa kula jaanqaadi karnaa ama kula tartami karnaa in doorasho xor oo xalaala oo nidaamka xisbiyada ku dhacda oo shacabka soomaaliyeed iyo muwaadiniinta soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan doorashadaas keliya soomaaliya caafimaad u ah dawo u ah dalkana ka suurtageli karta annagu ummadda soomaaliyeed mar walba waa la wadaagaynay haddaan xisbiyada nahay laakiin garafkaana lagu dhuftay adduunka waxaa doorasho ka hadla waa xisbiyo iyo dowladda xukunka joogta markaas oo xisbi wadataa ayaa doorasho ka hadla laakiin madax isteediye madaxweyneyaalka ah inay doorashada dalka iyo masiirka dalka ay tala ku yeeshaan runtii aad baan uga xunnaa maxaa yeelay isteediyadu dastuurka qodob tilmaamayaa jira dowladda dhexeeya isteedku waxay ka wada hadli karaan amay ka wada shiri karaan waa siyaasad iyo amni waay laakiin doorasho qodobka koowaad ee dastuurka tilmaamaya dalkan xisbiyaa la diiwaan geliyey muddo sanadaa shaqaynayay shahaado ku meel gaara la siiyey loona diyaariyey loona carbiyey isuna diyaarinayay in doorasho xor oo xalaal ay dalka ka qayb galaan waxaasoo dhan intii indhaha laga qarsaday ayaa madaxweynuhu tanaasul wuxuu sameeyey in heshiiskii iyo sharcigii uu gacantiisa ku saxeexay ee sharciga doorashada ahaa inuu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo qancinta dowlad goboleed la qancinayaan uga tanaasulayaa doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo annagu kumaanna soo horjeedisan kumaanna qaadicin
لكن واحد سمعنا وأنا كنت هغيرنا واحد عنا وحام هي ما دخل يندور شو قال لكن واحد كذب بينا الملك اللي هو دفع علم 4.5 يدور شق الله عبد تناسل كل سنة ما تقعد علي إنه مدة سبالية وقتك وخدع وقتك اللي قال لي إن إلا أبت الناو أو أحمل لي ويشين وحلا يسكو أفقرا رقى قارنا شروضه أن دستورك كو قرنين وميالي وكو قرنين يوسن ترين إلي ما تنشرك من أحيانا استيد أولا تلياش عيدك حلال غلا يقاب بارلمانك هلا كلا ديرو حكومتا هلا كلا ديرو وودا لك لأي شيء وانا يركهين وحان دولود فدرالك سوماليا يوم لبدا أقل بارلمان كان هلك فرين وقدر إن أضاح سبيرا لهاي دلك المسوريه دي سايدكا كحان تكوهاي إذا كان الذي قرر إن ذلك يوتش إنسان وده الشرعية يدورش الشرعية والدستور كوافقسا وأتكلم الله بتان دورش هذا قال له عن 4.5 كا أتكلم عن ميدين إذا كان يستجدي وأدي بقص الله بتان شرعية أو الشرع يقول قضاء تقول لك أنتان ذلك أنا إذا كان دور الله إذا كان الذي قرر هدي مدة إن حل هانتي ولا ما تي لا والله قال يدور الله فلنت كله حل هانتي مدة هتي حلك إذا قال بعدين ولو إذا كان الذي يجرب إن دولت لصوت دولت رحيلك قوري جسان هو دور شدي خبطان إذا كان دور شقة ما نسوم دور شن لون يبايو مجرد إذا أمسن دولت دور شم قمر يسي هلا كلا دلو وعند ذلك إنه هرع يسعد عيسى كجوني واي ده الحسبية أنا يتامرنا مية لأنه مرة وكلامنا أنا يا أهو كنا ذي شعب كأفك شعب كنا قوالين هذا الحسبية أنا عند دولت الله النهاي حكومة الله النهاي وين البرلمان كل لسان sharciyada iyo madaxweynuhu hirgeeyay heshiiska siyaasadeed ee gaarin dowlad goboleedada iyo dowlad federaalka ee 17 September inaad golaha shacabka ku celiyaan xukuumadda ku celiyaan baarlamaankuna markay hirgeeyeen sharci ee heshiiska siyaasadda ay go'aan ka qaataan una sheegaan heshiiska uu fashilmay oo suurta gali waayay baarlamaanka raayna si dastuur iyo shaqo ay ugu taan waajibaadkoodii ay shacabka Soomaalidu waayeen ay ka soo baxaan horaan farriin ugu dhimnay golaha shacabka baarlamaanka xildhibaano kamida ayaan kula kulanay een maaragtay halkani maanta hadda joogno oo aanu maaragtay fariin ugu dhiinay fariintaas oo ahaa in shirkaasi wax wanaagsan ama natiijo aysan ka soo baxayn laakiin ay dalka iyo dadkeena badbaadiyaan ay gacanta badbaadada dalka ku jirto marka waxaan u baahanahay in baarlamaanka taladaas lagu celiyo baarlamaankuna ay shaqadooda ka qabsadaan dalkana la geeyo doorasho qof iyo cod ah nidaamka saxaabta ku dhaca dadka qaar baa waxay qabaan shaki ah dawladda registration sharci darrada ma sameysan shirkadu ku dhashay sama taagna شكل واحد تاجنتها دولنيلا يقررون السؤال إلا ببادية تاجنتها بحاول سياسيين هلا جالوا لهم ده أيها الأوصال دري إن ذلك أي فرفران ذلك أي بربريان من كثيرين أنا جوا حنا حسبيو ذلك حقوق سقط منين حسبيو إسكوب ما ركت إسكا عقب سو حسبيو كوسا أساسا كتربيش قوة ولا شقينا يا إني سعر على دور شاين كقب قلنا بنا لكن سياسيين تدرك صو حكومي ملاحظة معارضك كم إذا يعدوا البوادل كمعارك تحكم كس قصة قيم قاتل وحلينا ذلك تاريخ من ذلك قلنا أكيد قايلنا دي بوليس كذلك شخص لما يقف عن تارجت قرنا واحد ترى ياي أما إما ترى ياي مجرد حكم كم يا وريكتو ما نبغى قف فردية حلا جي يا برجع ما تروح دي دنيا بري حكم كإيمان كران يقدر بريسا سلوا دي ده بركب حنك عتصرنا إن ذلك دفاع السحر يهور سعد كيهور مركو مدى الصوماليات إلى نسكرب يشتاقلو عد قارنا ما أركتي أن لوجا ما أركتي هاي بنيسن شعب الصوماليين من حلال ناي إن بلن بعد شيء فتير على هرو الدين إن بلن بعد اللي ذيك القبيل استيد يو ما أركتي إن حافل حافظ أنت ما حصل إن نسكر الله بتان شعب الصوماليين بعدين إن هذا ميدان أو قحمة سقف سلطان وتلدين يمسير كينا يعد كين يشعر تينا يا أركتي الفكر كيف قبطان إن هذا بناك صوالك تما ولا لا يالي ذي ولا لا يالي ذي قبرينا إن البنك سوسة بحضان وأركتينا يا موقف كنا ديمتان محايا للدولة من هنا تذكر حقوقها يا إذيك حقوقها إذا يا إذيك أنا الذي متلايا بركة الله بها يا إن الدولة من هنا تكرم شتاكتان والدولة من هنا ما أركتيا محايا أبوه لسان وحاورك يا كسو القرى مدى باش عالمك باش عالمك هنا نقول يعني لو حنا صيب دراعة ما راح بيش عالم كأه إسمع لي ربطني هاي أكتو إكيمي وضم إستورتا وضم قرادية ونلام كحسبينا بدأ كل سكيمي إيه ما تسمع لي ولا ما تسمع لو هو من الشيطان بقى على إذا جلني وحبان إذا ترني
amnigiina wax ka qaybnahay ciidamada nabad ilaalin ah idii keenay anaga idii maaragtay idii kala hayna maano u binay noogu goodiyaan oo warqado twitterka soo dhigaan oo warqado soo saaraan arrintaas arrin soconaysa waa u maleynayaa inay tahay aad ma weeraro waxna waa dhalinayna haddii Soomaaliya ay ka rabaan inay hagaagto haddii Soomaaliya ay ka rabaan abaalkii noo galay ee naga cishtay naga helaan Soomaaliya weli ku garabsiyaan ugu yeeliyaan in nidaamka hadda jira dalka doorasho qof iyo cod uu dalka ka hirgeliyo oo nidaamka xisbiyada ku dhacdo waqtigii xukuumadda saddex sano ee barka shaqeynaysay ayaa maanta halkan la taagan yahay dalka dhigtay oo inuu dalka doorasho qof iyo cod gaarsiin weydo ku fashilantay waxaan beesha caalamka leenahay Soomaaliya afarta sano inta dambeysa indhaha ku hayseen inta ka horeysa idinka gacanta ku hayay waad ka warqabteen waxaan idinka codsanaynaa inay idin u majaamilayn madaxda siyaasadeed ee dalka xukumaysa ama state ha noqdo ama federaal ha noqdo inaad majaamilo siyaasadeed kula dhaqataan taas marna idinka yeelimin